يا دكتورتين برشاد علمي الكمبيوتر كا مقعي هو محمود أحمد حاجي قبتن او دمبيسو وحي وحي كد ودها قبتن قبتي كوريس كوريس عشر كان وحال بس وحال استعمالها ان فايلال يفولرو لغا ديغو ايميج اما ايميج فايل لغا ديغو مركا تو باهم تاي كليك ايا لاد هاي كليك مركا داز سورس جي ايو كلي هاي سورس جوا ماشي اد كسو قادن لهد او فولر كي اسو قادن لهد مركا انا غو حرنا هنا سمينا يوسفول لينكس فولر كان انا كاليغنو ايميج كاليغنو open aja lah ya desktop kayak itu guys ya useful link saya klik sini sa oke aja lah dan markan umur bahnit ina dal kiat istemajit kedikit bootable ina kedikit ina dah make image bootable ina dah umur bahnit mahaya le wa on dokumenti file le ada ya lakin markan istemajit lezit amarati ina dapat Windows file or Windows ah am operating system ah waxa muhiim ah ina ka dhigtid image bootable sidii casharkii kan ka horeeya ku soo baranay laakiin casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay faylal caadi ah sawiray iyo dokumenti iyo waxyaabo caadi ah marka uma baahnid inaad ka dhigtid bootable ka dhigtid markaad sourcega aad soo gelisid destination ka igi ayuu ku leeyahay meesha aan dhigi lahaa iyo tus ayuu ku leeyahay marka waxaa leenahay desktopka Nordic waxaa lagu qortaa useful links lagu qor type kana ISO nogu dayo safe ayaan leenahay safe ayaan leenahay hadane dan waxaan leenahay meel khaldan ayuu dhigareeba meesha oo dhigaya marka waxaan leenahay desktopka noo dhig safe there safe there then waxaan leenahay build ayaan leenahay yes ayaan leenahay then yes ayaan hadana leenahay okay ayaan leenahay marka waa uu dhameeyay oo uu save gareeyay marka aan aragno image ka uu sameeyay waa kana meeshaan ayuu soo dhigay asoo ah an ISO file ama disk image right click de open de waa uu ku furmaya marka maanta casharkan intaas uu ku egyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu